sanadkan marka la soo dhaafay waxa ku guuleystay shakhsiga sanadkan uu noqdo Cali Guudlaaw Xuseen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedkii Shabeelle. Majalada caalamiga ah ee Somali Magazine ayaa soo bandhigtay sanadkii saddexaad liiska 400 qof ee ugu saameynta badan Soomaalida ee sanadkii 2022 iyo shakhsiga sanadka. In ka badan 1 million oo qof oo ku codaysay websaytka Somali Magazine ayaa doortay 400 qof ee ugu saameynta badan Soomaalida, iyadoo oo sidoo kalena shakhsiga sanadka u doorteen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaaw Xuseen. Dhinaca siyaasiyiinta, sida ay baahisay Somali Magazine, waxaa ku soo baxay siyaasiyiin oo ka mid yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladdii ku meel gaarka ah Shariif Sheekh Axmed, iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale waxaa ka mid ah siyaasiyiintaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Dhinaca ganacsatada, waxaa liiskan ku soo baxay guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee Maxamuud Cabdi Gabayre, Ismaaciil Cabdullaahi Siyaad Ismaaciil Gooni, iyo Ibraahim Nuur Hilowle. Sidoo kale bahda caafimaadka waxaa ka soo dhex muuqday 400 qof ee ugu saameynta badan Soomaaliya. Dr. Amin Samakaal, agaasimaha Somali Magazine, ayaa sharaxay liiska ay soo bandhigeen iyo 400 qof ee ugu saameynta badan ee Soomaaliya iyo shakhsiga sanadka. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan ku soo bandhigno sanadkii saddexaad liiska 400 qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Waxaa socotay muddo 2 bilood codeyn ay soo codeynayaan bulshada Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan si ay ugu soo saaran lahaayeen shakhsiyaadka ay muhiimka u arkaan isla markaana saameynta wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ku dhexlaa sanadkii tagay 2020. Maanta waxaan ku faraxsanahay in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno dadka guuleystayaasha ah isla markaana saameynta wanaagsan ku lahay bulshada Soomaaliyeed caalamka meel walba ay ka joogaan, in maanta aan ku dhawaaqno isla markaana aan ugu hambalyeyno guusha wanaagsan ee gaareen. Dadka kaleeto aan liis ku soo bixinna aan u sheegno inay dadaalaan si isla markaana saameyn wanaagsan ku yeeshaan bulshada dhexdeeda. Taa kadib, codeynta socotay muddada 2 bilood ah, waxaa lagu codeynayaa websaytka Somali Magazine. Waxaa codeeyeen dad ka badan 1 million oo qofood isla markaana ku codeeyay websaytka. Categoriska loo kala codeynayo waxay ahaayeen ilaa 8 qaybood. Qaybta ugu horreysa waa siyaasadda, qaybta 2aad oo markaa ganacsiga, qaybta 3aad oo markaa ah culumada ama Islamic scholars, qaybta 4aad oo ah dhaqaatiirta iyo aqoonyahanada, qaybta 5aad oo ah wariyayaasha iyo qaybta 6aad oo markaa activistska, qaybta 7aad oo sportska, iyo qaybta 8aad oo markaa entertainment. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa bulshada Soomaaliyeed waqtigoodii geliyay, juhdigoodii geliyay si ay ugu socdeen guuleystayaasha. Marka maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagayno farxaddan ah inaan ku dhawaaqno liiskii 400 qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Sanadkan marka la soo dhaafay waxaa ku guuleystay shakhsiga sanadka inuu noqdo Cali Guudlaaw Xuseen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Codeynta marka socotay muddada 2 bilood ah, prosesska la maraya waxay ahayd waxaa lagu codeynayaa websaytka Somali Magazine. Codeyntu waxay ahayd nomination, dadku inay magacaabaan shakhsiyaadku ayagu ay u arkaan inay bulshada saameyn wanaagsan ku dhexlayaan bulshada Soomaaliyeed. Qaabka marka loo codeynayo kama duwana qaababkii hore sanadihii la soo dhaafay. Qaabka loo codeynayo waxa ah qofka markii la rabo in siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha loo codeeyo ama ganacsatada loo codeeyo in kategoriga la doorto, kadib qofka magaciisa ama siyaasiga ama hogaamiyaha ama ganacsatadu magaciisa meesha la geliyo, isla markaana lagu cadeeyo haddana iyadoo lagu qoray 3 qaybood ama 3 achievementska waxay guulaha uu gaaray sanadkii la soo dhaafay oo bulshada Soomaaliyeed saameyn wanaagsan ugu yeeshay ayagoo meesha lagu cadeynayo. Kadib marka qofka emailkiisa inuu geliyo, waxaa jira maxaa la lahaa qofka dumar codeyn mar labaad ma codeyn karo, qofka iskama codeyn karo oo maxaa la dhahaa wax been even inuu gashto iskama codeyn karo. Waxaa qasab ahayd codeyntuna ay soo martay 3 qaybood ama achievementiga qofkaas saameyn wanaagsan bulshada Soomaaliyeed uu ku dhex lahaa in lagu cadeeyo meesha iyadoo lagu qorayo 1, 2, 3. Waa sanadkii saddexaad ee majalada caalamiga ah ee Somali Magazine ay soo bandhigayso 400 qof ee ugu saameynta badan Soomaalida. Maxamed Cabdullaahi, Shabeelle TV, Muqdisho.